السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او وناكسن خيرته ودنا غلا حري دي ملك سو اجوكتان ورركينا وحاكمدا طرشدي ما انت كدعه دي مغالده مقدسه اي اقل قصره ايا وحا ku guuleysay sida la og yahay Cabdi Xaashi iyo laba xubnood oo kale oo asaga ka hooseeyay waxa kale oo hadda la qalqaalinayaa inay bari ay dhaco doorashadii ee gudoonka golaha ee aqalka hoose ee arin ba la soo sheegay waraaqo kale bedelan ayaa wuxuu ka soo bixaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaga oo Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in doorashada ay ku wareegaan amnigeeda ciidamada Amison ee Artemis ee hadda magacooda loo bedelay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo asagana waxa uu sheegay in uu arintaas ayada in ay ciidamada booliska Soomaalida ay mas'uul ay ka yihiin ayagu doorashada iyo amnigeeda Amison ay kaalmo ayo ay ula joogto oo ay kaalmaynayso laakiin amniga ay xisaan ciidamada booliska Soomaaliyeed arimahaasoo iska daba imaanaya ya ka jira berri lama ogo baarlamaanka doorashadiisu inay dhici doonto inuu khilaaf kale u horseedi doono oo u baaqan doono waxa kale aan la ogeyn in xildhibaanadii ee laga soo doogtay magaalada Ceelwaaq ee shari guddoomiyuhu uu dhaariyay inay geli doonaan iyo in ay laga hor istaagi doono ee arrinteena ayaan ku falanqaynaynaa saaxiibka Cabdi ayaana arrimaha isha ku haya Cabdi haye walaal mahadow waa mahadsantahay sidaa sheegta waa sax wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in isjiidka doorashada weli oo socdo berrina la doorarabo guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen barnaamijkaasna waxaa kusoo kordhay hadda waxaa leeyahay 16 xildhibaan ee gado iyo 16 xildhibaan oo Ceelwaaq magaalada Muqdisho ayay joogaan qaarkood waxaa leeyahay kaararaasi qarsoodi loogu sameeyey marka labada warqado soo kala baxday maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu leeyahay labada dhinacba ma geli karaan baarlamaanka Soomaaliya inta kale meesha ku jirto hooshana hawadaan ahaana doortaan waxay rabaan laakiin labadaas group meesha ma geli karaan wuu qirsan yahay qolada garbaara inay sharci darro tahay laakiin wuxuu leeyahay qolada kalena waa sharci darro ayadana labaduba meesha ma geli karaan marka waxaa ku saaray maxamed xuseen rabl wuxuu farayaa ciidamada admis oo amisom hadda laga bedelay inay amniga sugaan doorashooyinkana berri ay si nabad ah ay ku dhacaan saas ayuu codsanayaa arinta ka socota magaalada Muqdisho doorashada waxaad moodaa in ay dagaalkii fiidiisa ku bilowday ilaa dhamaadka uu la tagay uuna ay isku buuqsan yihiin wax heshiisana uunse ka dhaxweynin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu ay mardan khilaaf iyo dagaal uun ay ku jiraan talo uma garanhaya wax heshiisyaal waay labada nin cuqdadooda waa fogaatay ra'iisul wasaaruhu amar wuxuu soo saaray in doorashada ciidamada Amison ay gacanta ay iyagu ku hayaan oo amnigeeda ay ilaaliyaan farmaajana wuxuu soo saaray inay nimankaa shaqaba ay ku lahayn oo kaalmo wuxuu u yahay mas'uulna uu ka yahay guddoomiyaha taliska booliska uu guddoominayo oo hawsha iyada asaguna xil saaran yahay buuq ayaa ka dhashay maantana waan ogeyn guddoomiyashii la doortay iyagu si fiican bay ku soo galeen meesha wax khilaaf iyo buuq kama dhicin arrinta la isku haysa hadda maalmahan ugu daran waa 16 iyo 16 kursi ee gobolka gedo ayuu buuq ka taagan yahay oo la doonayo inay meesha lagu xareeyo xarunta doorashadu ay ka dhacayso Fisoni dadna way kasoo hordaysan yihiin balka waran ninka la yiraahdo Cabdiow sidaad aragtay maadaama xildhibaanada aan heshiis lagu ahayn dadkuna khilaaf badanna ay abuureen oo isku dhac fara badan iyo buuq ay xildhibaanada abuurayaan in meesha lagu xareeyo iyo in xildhibaanada laga gudbo oo dib dambe uun xal loogu radiyo baarlamaanka wixii hadda la doortay oo waraaqihiisa haysa inay codayaan adigu arrinta sidaad aragtaa horta maada waxay u badan tahay 16 xildhibaan oo gado iyo 16 gado waa wada gado laakiin 16 xildhibaan garbaare iyo 16 Ceelwaaq in ay berri aysan labada dhinacba aysan geli doonin oo barnaamijkaas laga gudbi doono doorashada guddoomiyaasha loo dhaqaaqi doono guddoomiyaha cusub oo soo baxana oo markaas go'aanka gaari doono haddii uu mursal soo baxo labada guddoomiye waa la isla tuuraa go'aan cusub waa la gaaraa haddii nin kale mucaarad soo baxana labada guddoomiyaasha Ceelwaaq ayaa la dhaarin doonaa sida ay barnaamijku u egyahay marka barnaamijka halkaas ayuu maraya Soomaali isjiidkeedu badan yahay barnaamijyadan oo doorashooyinkan oo isjiiday laakiin inkastoo hadda dhowdahay waxa ugu dambeeya la isku haysto waa 16 xildhibaan farmaajo wuxuu ka baqayaa 16 xildhibaan inay berri meesha galaan markay galaana codkooda maadaama 16 xildhibaan codkooda badan yahay oo muuqdo inay ka mucaaradaan dhanka kale guddoomiyaha asaga oo rabo guddoomiyaha aan ahayn inay doortaan marka meesha waxaa joogo laba guddoomiye oo aad ay u taageeraysa nabadii nool nin la yiraahdo Xasan Eelay iyo nin la yiraahdo Isheegan Mursal marka labadaasna haday waayaan waa culays ku noqonaysaa filo Soomaaliya maantana Cabdi Xaashi waa soo baxay oo asagana leeyahay farmaajo dagaal hore dhaxmaray marka arrimaha halkaas ay marayaan gobolka gedana xaalkiisu waa sii adkaanaya doorashada xildhibaanada ka soo baxayna culays ay ku keenaan magaalada Muqdisho
اوكي ارتا waxa la cadeyn la yahay wali gudoomiyaha Cabdi Xaashim Meel uu raacsan yahay in uu raacsan yahay group kan farmaajo iyo group ka khayrimid uu raacsan yahay arintaas murabba ka jira nin walba dhiciisa aniga watuul yahay waxaan ognahay inay farmaajiye markii ugu horeysay isku dhaceen Cabdi Xaashi Cabdi Xaashin uu ka wareegay oo group kan uu ku beeray raisul wasaaru hadda uu hoggaaminayo nimanka mucaaradka ka sii horeeyay haddana dhexdan waxaan ognahay waxa isku dhacay raisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha kasoo jeeda beelaha waqooyi oo waskii uu ka mid yahay boqor buur madow waxay sheegeen raisul wasaaraha inay aad uga cawdeen arrin oo boob ana uu samaynhayo waxayna sheegeen ummadda soomaalida inay kasoo gaadhaan ninka boob buu wadaa arrimahaas ayay sheegeen buuq baa ka dhacay kadib dadku waxay leeyihiin Cabdi Xaashim maalinka ayada say raisul wasaaruhu iskugu dhaceen wuu iska gaabsaday hoosna dib baa loo xidxutay wax saasana waa la wadaa marka haddana lama garanayo labada barbarbar buu raacsan yahay aduu ninka xagee raacsan yahay horta wallaahi Cabdi Xaashim horta soomaalidu waxay dhahdaa libaax ninka ganayna og ninka galladayna og marka ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka dhexmara iyo Cabdi Xaashim waxay dhexmara waa la ogyahay Rooblena mar dambe isku dhaceen marka haddoosan labadooda raacsanayn mid ka mid ah ma raacsana si ila tahay Rooblena ma raaci karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma raaci karo inuu dhexda dhexaad iska noqdo qolooyinkaas kale mucaaradka kale oo leeshaa dhici karto marka aadna waxa uu isheeg isku dhibaatay inay isgaareen ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Rooble intii yarta ugu dambeysay doorashada isku dhaceen marka ninkaas uma malaynayo inuu raaci doono Rooble iyo midna ninka la yiraahdo Farmaajo war kaloo haddana soo gaarna wuxuu sheegaa in taliyihii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib inuu ku geeriyooday Jabuuti caasimadda magaalada Jabuuti taliyihii wuxuu dhashay sanadkii 1993 sida taariikhda ay xustay marxuun Jaamac Maxamed Qaalib oo ku dhashay deegaanka Dhoodi Gaban ee gobolka Sanaag hadda inta isku dhexdar maadaa ilaahay uu naxariisto taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee hore wuxuuna jaamacad baraka ahaan jiray magaalada Muqdisho allaha uu naxariisto magaalada Jabuuti ay ku geeriyooday maanta okay waxaa kaloo la sheegayaa hadda mar dhow oo daqiiqada ka hor taliyaha booliiska general xijaar ayaa soo hadlay general xijaar wuxuu ka hadlay in eedeymo loo jeediyay oo shalay dadkii weeraray nimankii meesha ceelwaaq xildhibaanada lagu dhaarinhayay u gudoobiya dhaban cad ay dhaarinhayeen ciidamo weeraray oo xabada meesha ka dhacday oo dadkii meesha joogay xoogow yaro kala caydhiyey ciidamada inuu general xijaar uu arintaa asagu uu ka dambeeyey ciidamadana uu soo diray arintaana waxaa laga soo xigsaday iyadana oo arintaa soo sheegay wasiirka amniga maxamed cabdullaahi nuur oo loo yaqaano 30 milyan leh ayaa wuxuu u sheegay inuu general xijaar ay la hadleen ciidamadana meesha asagu uu keenay xoogowna ay fahmi waayeen asagii xijaar xogow amar diidana uu sameeyey hase ahaatee xijaar oo hadda idaacadaha la hadlay ayaa waxaa uu sheegay inay arrinka waxba ayn ka jirin dad ishaysta oo isku dhagan oo siyaasad isku haysana ayagu aan shaqo ku lahayn shaqadood keliya inay tahay inay amniga ay sugaan doorashada xalay dhanna ay soo jeedeen golihii sanatariyada ay si fiican ugu dhacday doorashadoodii haddana ay u leelayaan usoo jeedaan inay berri ay ammaanka ay si fiican u sugaan oo ay doorashada xildhibaanada iyagana ay ka dhacaan aqalka hoose ay dhacdo xijaar arintaas ayuu hadda soo jeediyey idaacaduhuna ka hadlay iyadana maxaad kala socotaa xijaar iyo warkiisa iyo eedeymaha loo soo jeeday iyo siduu uu asagu isku difaacayba waxaa kaloo inta uu xijaar uu kusii daray wuxuu dhahay anagu waraaqa naloo dhiibay ayaan qabanaa waxaana waraaqaha noo dhiibahayuu dhahay gudoomiyaasha doorashada qabanqaabinhaya iyo gudoomiyaha doorashada kusimaha sida dhaban cadoo kale wixii waraaqahii wixii liis oo xildhibaanada nala soo gudbiya intaas iyo magacyadoodan haynina wax kaloo meesha soo geli karana ma jira intaan bal anagu haynina bal isu taasna maxaad isha kaga haysay walaal mahadow waa saa sheegtay woo beeniyey taliyo xijaar inuu arrimahaas uu ka dambeeyey tiishalay iyo tiimaantaba inuu ka dambeeyey laakiin waxaa ognahay taliyo xijaar in laga dhigay taliyaha guud ee amniga doorashooyinka isagoona ah taliyaha ciidamada booliiska haddana waxaa loo isgeeyey amniga dhan oo doorashooyinka loo isgeeyey marka magaalada muqdisho ciidamada hoostago walaa nisa walaa booliis wax walbay noqoto waxay hoostagaan xijaar marka xijaar ma ogo weeraradaas dhacay iyo fil hargeysa wax laga sameeyey taas macquul ilmaaha sababto waa ninka amniga loo isgeeyey amniga doorashooyinka guud iyo taliyihii booliiska oo ciidamada soomaaliyeed waay marka ma dhici karto inuusan waxba ka ogeyn arrintaas xijaar wuxuu u sheegay in xarunta fila hargeysa asagu aynsan shaqo ku lahayn oo ciidamo kale ay waardeeyaan kulli ciidamaha waxaan u malaynayaa waa ciidamada koofkii guuda lehe madaxtooyada ilaaliya taas iyadu wuu iska duway oo shaqo kuma lihin buu dhahay midan kale eedayntee loo soo jeedinhayana
wuxuu u sheegay in ay waxa waxba in ka jirin ay tahay iska barabagandhi ummada Soomaaliyeed lagu marin habeeban hayo kulli Cabdullaahi Maxamed Nuur hadda hayeena aad buu u soo jeedinayay habeenka xalayeen soo dhaaf waa sax horta in amniga guud horta ninkaas ay hoostagaan Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiirka amniga waaye meeshana mucaaradii maxaafid waaye ninka la yiraahdo Xijaarna uu iska wareejinayaa oo ninkan waa nin sumcad raba oo taliye guud oo booliska waaye gobolka Banaadir wax ka dhacayna kalama socda macquul maaha marka wuxuu diidan yahay inuu iska leexiyo barnaamijkiisuna iska leexiyo waxaa la hoosgeeyey ciidamada amniga oo dhan la hoosgeeyey oo doorashooyinka marka marna Xijaar ma oga arrintaas macquul maaha midda kaleeto labada dhinac oo amniga wasiirkii amniga iyo ninkan amniga dhinac mucaarad iyo dhinac maxaafid kale yihiin farafiqfiiq iyo isdoodood iyo isdagaal iyo saxbadadu iska socota nin niman xildhibaan ayagana oo maraya ii sheeg xalay magaalada Muqdisho iska maraya ayagana waa la xabadeeyey marka barnaamijyadaas jijiidkooda waa fara badan yahay amniga magaalada Muqdishona faro ka baxay markaan ka bacay iska gaadka iyo dhibkuna iska badan yahay doorashooyinkii arrimahooda ilaahay soo gabagabeeyey arrintan Soomaaliya dhinac ilaaha u dhigo ikhaarteena hawada nagala socotay wararkeenii halka ayay ku soo ogyihiin waxaana wixii war oo gadaal nagaga soo cusboodaa waa in la socodsiin doonaa doorashada Soomaaliya iyo xildhibaanada berri lagu qaban haya guddoonka loo doon hayaana isha ayaan ku hayn doonaa ikhaarteena hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.